dalka Kenya waxaa maanta ama saacadihii u dambeeyay rasmi ah looga dhawaaqay doorashada madaxweynaha dalkaasi Kenya iyadoo uu ku guuleystay William Ruto waxaana noqonaya madaxweynihii shanaad ee Kenya kadib doorashadii uu ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi Kenya oo ka dhacday halkaasii. Hadaba qadka Skype-ka waxaa si toos ah ugu jira Cabdiciis Xasan Maxamuud oo loo yaqaan Koofi Guduud isla mar ahaantaana ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska Afrika si gaar ah dalkaasi Kenya. Ugu horeyn ku soo dhawaada Cabdiciis ee barnaamijkeena dabagalka wararka TV ga Universal. Aad u mahadsantahay, waxaan intaas ku raacinayaa inaan ahaa murashax ka mid ah murashaxiintii doorashada hadda u tartantay xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay Islii degmada Kamkunji, yaan xildhibaanimo uga tartamay tookadii labaad. Xisbigeena waa FPK, programkiinana waa ku dhowahay. Dhammaan daawadayaashiina aad baan u salaamay oo mahadsantahay soo dhawow saaxiib. Way hay, waxaan rabaa inaan ku diyo William Ruto waa u guuleystay doorashadii ugu dambeyn natiijadii waa lagu dhawaaqay. William Ruto waa qof noocee? William Ruto waa nin soo noqday xildhibaan waddanka Kenya muddo dheer, ilaa 3 jeer buu xildhibaan soo noqday. Waxaa loo magacaabay doorashadii 2007 qalalaasihii kadib markii dowladda lagu heshiiyey in ay Raila Odinga iyo Kibaki ay Grand Coalition Government ama dowladda inay qaybsadaan ay ku heshiiyeen. Wuxuu ahaa wasiiradii dhinaca Raila kasoo galay. Wasiirka waxaana loo magacaabay beeraha, agriculture, minister of agriculture ayuu ahaa. 2013 wuxuu madaxweyne ku xigeen u noqday madaxweynaha hadda talada dalka haya Uhuru Kenyatta. 10 sano oo ay joogeen way isla dhammaysteen. Xisbi Jubilee la yiraahdo yay isla hagaajiyeen oo isbahaysi ay xisbiyo badan isugu keeneen. Xisbi uu asaga Ruto lahaa oo la yiraahdo URP, iyo xisbi uu ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta uu lahaa oo TNA la yiraahdo, iyo xisbiyo kaloo yaryar oo ay soo aruursadeen. Yaa waxaa loo bixiyey isbahaysi la yiraahdo Jubilee 2013 iyo 2017-kina. Xisbigaas ama isbahaysigaas Jubilee ayay ku galeen doorashooyinka wayna ku guuleysteen. Inkastoo mid 2017-ka Supreme Court ama maxkamadda sare ee dalkan ay qaatacday ayna ku tilmaantay inay tahay doorasho si qaldan loo qabtay, sharcigana baalmarsan, laguna qasbay inay doorashada ku celiyaan 2017-kii bishii October taariikh 26. Waxaan ognahay markay isla markiiba saan usoo laabteen 2017-kii ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa reer William Ruto oo madaxweyne ku xigeen uu ahaa inuu shaqaaqa soo dhexgalay ay isla shaqeyn waayeen. Kadib markii ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka taladiisa ahaayo uu gacan saar la yeeshay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, iyadoo loogu magacdaray handshake ama salaantii macnaha heshiiska, 4 sano iyo bar lasoo dhaafayna William Ruto banaantaagu ka ahaa dowladda oo wax mas-uuliyad uu hayay ma jirin, midda aan ka ahayn tii loo doortay oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Ugu dambeyntii wuxuu hagaajistay xisbiga la yiraahdo UDA oo isbahaysi Kenya Kwanza la yiraahdo ee isla galeen ninka la yiraahdo Mudavadi oo mar asaga prime minister ku-xigeen ama deputy prime minister kasoo noqday dowladda Kenya, sidaasuuna ku guuleystay oo maanta loogu dhawaaqay inuu madaxweynihii shanaad ee dalka yahay. William Ruto marka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay nin aragti dheer, adkaysi badan, focused ah, oo runtii aanan ka weecanin meesha uu shiishka saarto, saaxiibadiisna aanan ka tegin oo u abaalgudo cuddii abaal u gasho. Koof Guduud, waxaan rabay inaankuwediyo guddiga ayaal waxaa la sheegay inay isku khilaafeen natiijada doorashada soo laba dhinac ay noqdeen. Ma laga yaabaa in qalqal dhinaca amniga uu ku yimaado ku dhawaaqistii doorashada natiijadii laga sugayay guddiga? Wax khalkhal oo la yiraahdo ma jiraan. Horta waddanka amnigiisa aad u sugan yahay. Aniga aan kula hadlayo hadda saacad iyo bar ka hor magaaladan baabuur kusoo dhex maray, weliba anoo ku talagal ugu talagalay oo xaafadaha ugu amniga daran Nairobi, oo markii doorasho saan oo kale u dhacdo laga baqay inay qalalaasi ka dhacaan, xaafad isku raran Madhare la yiraahdo ilaa Mulango Kubwa ayaan kusoo maray baabuur. Wax dhib aho ka jireen malaha. Dhowr shacab oo banaanka isla taagan oo xamaasadaysan way jireen, oo ama laga yaabo inay madaxweynaha la doortay ay taageersan yihiin ama midka laga guuleystay ay taageersan yihiin. Laakiin hal askari oo banaanka taaganna ma arkin, cid dhib iyo rabsho wadana ma arkin. Marka dadka Kenyaanka waxaad moodaa inay aqoon iyo khibrad ku filan ay ka qaateen doorashooyinka hore iyo dhibaatooyinkii kasoo gaaray, haddana waxay u arkayaan runtii dad dulqaadka uu kasoo dhamaaday oo rabay inay shaqooyinkooda ku laabtaan.
siyaasadan iyo hawayadaha socdana aysan dhag jalo qusiinayn oo aysan aad ugu weynayn dhankooda. Marka amniga aad u sugan yahay, wax walwalahna lagama qabo dhinac kasta hawsha noqoto. Way William Ruto, ma jiro waxyaabo uu dabcan kaga gedisan yahay madaxweynaha hadda talada baneen doona Uhuru Kenyatta? Wuxuu kaga duwan yahay da ahaan, horta wuu ka yaryahay dhowr sano. Wuxuu kaluu kaga duwan yahay asaga, wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay hasla ama nin danyarta yuu isku tiriyaa. Wuxuu yidhaahdaa aniga aabbahay lama aqoonin oo wadankan madaxweyne kamuu soo noqonin, wasiir la yaqaana muusan soo noqonin, madaxweyne ku-xigeen muusan soo noqonin, xildhibaan xitaa muusan soo noqonin. Marka wuxuu aaminsan yahay isaga nin oo soo jookaystay ama soo dadaalay oo heerku hadda taagan yahay, isaga soo gaarsiiyey inuu yahay. Wuxuuna dadka intooda badan uu ku dhiirigeliyaa shacabka in riyo walba ay suuragal tahay. Sheekooyinku ka sheekeeya waxaa kamid a noloshiisa inuu kusoo bilaabay inuu wadooyinka Eldoret ama gobolka uu kasoo jeedo Uasin Gishu, wadooyinka waaweyn inuu ku gadi jiray digaag nool uu ku gadi jiray. Marka wuxuu yidhi haddaan anigoo chicken seller ama digaag iibiye, haddaan madaxweyne ku-xigeen noqon karo, haddaan madaxweyne u tartami karo, haddana uu ku guuleystay oo asaga lagu dhawaaqay. Waxaa farqi weyna u dhexeeyo madaxweynaha hadda talada haayo, aabihiisa dalkan talada ugu horreeyay, madaxweynaha ugu horreeyay dalka, madaxweynaha hadda fadhiya aabihiisu ahaa Jomo Kenyatta, muddo 12 sano ku dhawaad uu madaxweyne dalka ka ahaa. Kolley aabihiis baa wadada u xarxaara la dhihi karaa oo waxyaalo badan u suurageliyey, hanti badan u tabacay. Ninkan laakiin waa asaga soo dadaalay oo cadkiisa soo dhacsaday. Marka farqiga u dhexeeyo markii laga taga da'da iyo muxuu ahaa mabda'a siyaasadeed ay kala aaminsan yihiin daqiiqada la taagan yahay, waxay ku kala duwan yihiin inay kala yihiin taajir iyo faqiir. Waayahay marka la fiiriyo madaxweynahan cusub ee guuleystay William Ruto, siyaasadiisa ma ku dabaqi doonaa hadba xaaladaha markaasi taagan, gaar ahaan wilayadda Geeska Afrika? Inta aan ka aqaano madaxweyne ku-xigeenka nin dhib badan ma aha, go'aamihiisana waxay u badan yihiin go'aamada uu ku adkaystay inta badan waxay u badan yihiin go'aamada gudaha localka oo Kenya gudaheeda. Wixii go'aamo ka baxsan Kenya oo arrimaha caalamka ama wadamada dariska la ah Kenya, nin aada u dhega nugul oo understanding oo wax fahmayo yaan ku barannay, aanan diideynin in la wada noolaado. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin saaxiibtinimada qadariyo, wada shaqaynta qadariyo, ballanqaadkiisa inta badanna oofiyo, saaxiibadiis siyaasada ay ku saaxiibeen inta badan in asaga laga tago mooga, asaga dadkiisa marka tago oo dhabarku ku sitaa. Waxaan rajaynaynaa marka administration-kiisa ama maamulkiisa in ay wax badan ka bedeli doonaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku aadan wadamada dariska la ah Kenya sida Soomaaliya, Uganda, Tanzania iyo Ethiopia, iyo haddiiba loogu talagalo South Sudan.